Ja. Nou ja. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتي وانا سلام صاحبتي ميل بود كل جوكتان وأم لينا يا أم لينا يا قروح يا دليا بنتي سواء أوكي لايك 6 days لين بود كجرا وحا اسكو بدلي أعيد بالله قفتان أنا ما بيه يا صداع من مكا قارن كاميرا دور ستاوي اسكدا وحكا لي مع العدكي حتى هو بمي أنا الله هنا يشتا والله بالله بكوسة دمان مكا قارن كا سودك تقولي بود سارا واساس قرا حتى انت حتى ما حسسنيس طلق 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 لا يكون هنا فهمتي مرك ما شاء الله ان منباسا اماده واحد دد اشهي ما لهن ان جست بيكوز اوف ورك او ما شقه شقه وماده مرك هذا هوشيد مرك دمهست وحان ده ما اسكسي رجوكتي هوغه ابو بدل ادي انا قاده وكو في عنتها يعني قبل كلا اسرس انا ما شاء الله سو ya time qatar qaadane an ya 6 days kaas maalin boqol siixanin maalin bo hotel i mean maalin bo hotel suba raadineen oo midka hore midkaas ka sii shiday oo ku duwada bada saaran yihiin hada mid kamid ah rabaa inaan marka vlog niga soo duwo kan kalena sidoo kale hada maanta midaas siixanay adi 2 days amala i harte after 2 days kid bismeega tafir waa cadadeen after 2 days kid baa rabaa hadana inaan mid kale الآن نو مركا stay tuned Agni, hi. سميحة بيبي واخر تبي ما كعدت سميحة فيلين انت اسكش اذا تخوه وقام كده عيب اسكسي حتى سميحة بيبي كعد فيديو ادوبنا هاي كع هندي محام كنت تكتب هشا كع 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 سريع عبي سايس كع ورد زايد ما كويسة هاي قلقوا صبح عاد ووو با انت معاني سلع جعل ارض روحا
Kuna parking huko mbele utaona unaweza park kwa parking yote. Alafu asalamu alaykum. Poa, na hiyo side nimeona ya umbo kali, kuna dogi ndani? Hamna sio? Kupigana na mababuni sikamalizwa. Oh, sawa. Sasa hiyo lazima tuweke tu kwa. Yeah, sawa, security. Wewe songa parking iko hivyo bro. Haya. هل كرتين ما ضروري ما درتي نلقى نبيك ما كاينش ما فرح سما فرحه انت لا انت لوك ممكن ما كرنا دوتي وكلا هاك مكان وحاوي صبح الساكه قراقه وحاوي صبح الساكه قضيه قراقه سي منك قل عبار كجر كبح بدقل واحو اركاينا مالي waxaan dhana qof ma kireysan anaka askooda kireysan la kudi marba baa isku tuureena ma fahmti soo mujeedin anaga ma ogi dad kale ma lahan soo waxaan dhana waan isku kireysanay inkasto expensive ay tahay imagine dhagaxyada dhawaan waa expensive but still haarabna saddex bar ina toos ugu raaxaysano insha Allah du ilaahay nabad nagu galiyo ilaahay hana ilaaliyo de marka perfect قالوا كواكنا ها والله قالوا واكنا الوحبه اسكا هذه مش بغح بها هاتي الدوكتي وصبتي سرير بغح مانكوس يفتح سرير بغح سعودي سرير بغح مانكو جيفتي يا مسكوشي انا اجينا ها واحد يعرف يرلي ورادي وحنكو انا مش قال اسكا ارك daga xanuul bilaa daga xanuul dhameey akay xoga xabiib u leeyahay saxabe kiliga uu ku xurantay meesha qof mu kula galay ma fahmid qof walba qolkiisa gooni hosta la ka xiranay kor dhalo kiliye imagine oh my gosh then wa kal ilaab kal ilaab hadeenu telka Soomaalida ma imaato mostly atan le imaa so kayta kalaa kana eh una jo ku pronounce uski minimum islaam biya halka kalaa kana kira wasa wow this is cool ina santal fefe aan tahay inaad waxyaabo jiraan jirta fiir geed geed waa alwaah waxyaabo different different aku seexatid waligaa nuu dhaasar dhagax lagu seexana this is best No, just look at one of them, choose the one you want. That's all I can do. Yeah. I'm not going to go to the house. I'm not going to go to the house. My name is Samiha. Samiha? Yes. Hey, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. There will be a chef who can cook for me. Yeah. I'm going to go to the chef. I'm going to go to the house. I'm going to go to the look at this. One all normal, but yeah. Be he, but he gives us a little bit of a shahana sahib. Fisha in the alima. In the alima.
fadhigeeda ni geena markaa qadada waa kana saaray u taala TV maxaa ku falay xayawaan iyo adduun oo dhan hortaada marmaray xayawaanka adoo u jeedida baafka galay qabaysanay sariiro karana oo kuwaas iigana hadii aad rabto inaad ku baashaasi fadhigooda waa kana madax iyo TV abaa Nairobi oo soo tagnay muhiimadda maxaa inaad internet helno leh bas meeshaan fiin fantam roodiga oo lagu qalfiyay meesha halkaas body everything tada this place has 5 bedrooms the master bedroom yeah wow yes if you want candles everything yeah they can put it here right yeah for name and the chimney stuff there's the whole bathroom setup it goes for let me okay. Have you seen my bathroom setup no okay, I want them but I want them to make me okay let me show you then you can say that there okay show me malaygi inda qabe aaw xasheeno ya so malaygan ku fiicno bariis iyo xas master ala shiil de indis mujeedida chiliso u gali da waxa ku dagaray baba u gali da waxa ku dagaray dadkii ugaal u maayo adoo me ugaali do soo gali geedo waa ugaali geedo waa tra ugaali de chicken kan abaani ma ogtee kan ahlaam askare urdi waa ku toorta shaxna waa tana meesha aan joogno meel ku kuwo waa inaa malaay iyo ugaal isku dakhirta ana waxaan dhan ma cun karin ugaalada jaban cunaan jabna bariya qadiga la bariya wana si la la qadar ay waxaan ku cunayti saarar ugaal ibn alhaag lagu dakhil garaa meesha yaajo hala bii baad ka doon karaa haaf cun koode haafna dooti gaajo hadana qotii sabri subaxii aan la ku darsanayna ugaalideen caadiga ka dhiga maxaa la soor ma dhaho taasan shaa ila halkaas waa lugu heerna asxaabey because doon ma mari karto lugu heena doon noqdeen hadba waxa yaraa noo dhimar waxa asna ma hore ahlaam ma kanu ninkina wada waay
let's go. Horta cuntada bahalkaas aan ku keenaa ma jirtaa? Waa maxay nimeed baad dirsatay raashin aan dirsatay? Bibi, masha waxaan isii ma taqaanta waxa waay sharci masha u yaalo cuntada la qoray waxa waay hadda qadmo dalbanino badas ma taqin ku jirino qadmo ka soo bixino inkasta adigu ku jirin intaana kale ku jirna waxa cunaysa ee waxaan dhaha malaay la shiile la duu indhiis qoto indhiis uu qawaya ma iska bixin indhiis xay cunsada marka waxa ku raacsanaysa bariis ama ugaali وقال مرة بلا وقالها كل عنده بريزكا بريزكا علينا بحال وسينا جوس مجرو حال سينا من الرول وضع وبيع عادي طبعا كشيل ما شاء ما قال كذا متقنتا أقطع الشيل يقول يا أمك على قفك أنت أصلح شيء آه إحساس واي ما منه أنت أصلح سكونين بس بس لما هو قط قط فيفتي فيفتي واي لما هو بس بس روك عاد مرة لين إيموس وكود الداء والله بلا تأنيك لك أسعني سأل مقالي دي جاي كرا مقالي دي معاوة والدور كان أكيلي دي نقا حوستيسة وكجيرنا أصحابي نقا حوستيسة أدو مقالي دي هادينا مقالي دي دور كان معاوة يا مقالي دي دور كان معاوة ودل كي لقا قد دلبا سينا اسعني مقالي دي دلبا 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 مقالي ay wili naga haysana si joogno bismillah guriga waxa is saaran baashaalka adduunka badi wata swimming keena guriheena bismillah bombas boqo salaab aniga ani ismi haas la soconay ismi ha vlog qaybteeda waxa ku arkiisina fila ani ayda cause of time isku ma helowna ina is aragno qof walbo iraaxadiisa qof walbo wareegiisa bismillah inta barka ka baxdayta ka buuxo ana waxa kala nala socota walaashay macaan zaamu shudubada asxaabta samii xawaadin salaama ayaa akas qurleydaana nala socota bismillaahir rahmaanir rahiim qoftaana ma meelna saartaa ya farasta aad ku bixiya aba walaalana dheera farasta laayeen dhir kale ma ku qaad qurux ma ku qaadan miya isku darsato wallahi billaahi soomaaha marka meesha aanay dadkii ilaahay calq ugu dalun bay ma kardado aad aad wasoon qorina soomaaha ha meesha ayaa ka maqnaa kar fiiriyo bal ilaahay idin ku dhaarshee بسم الله دتكم الهي على فوق دره اي ما انا والله جعل يا قف جعل اوتيل كان دقنين وكاس اوتيل لما اهل مد لا اسكده مد العمل واي وشدن يحي ام وحبوق وحتى سرير بنان كولي يحي مستخن كره بدنا واتنا قرك اسارن نحي سا وجيدان بو حتى بدا اسعدا Let's go. Taas qad waxa waa meesh kibi oo aku dabaalan kartid oo waxa waa maxay ahayd wax dad iyo wax is arkiisin ma anaga because utar kaandaan anaku na xirin yahay buuma shaqala fiiri bu derbiya iskaga warnaa hotel kan kiligeena waay soo bartina waad kana way qeyliye gudeegino kwaas kwaas bashalo nafa ayo butan xin keda gudaran lugteese u ilo saay gudan fiiri lugteese
وحسول قوش ما أنا أو يدوس ناكو آبنا يا وطاس وطاس والله بالله تعالي صوتك خوك لي صوتك خرح والله أنا قليلة ما شعرنا كقليلة بدك فار أركس ماها بدك دبس ماها تدري صار كعين تضرب قليلة والله قتال كاني نوكس قطر ماها نو